waxaa maanta magaalada Mandheera lagu qabtay munaasabada maalinka akhriska iyo qoraalka taas oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan xaflada ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha ismaamulka Mandheera iyo dadka waaweyn ee xilligan barta culuumta kala duwan sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dawladda dhexe iyo gudoomiyaha amaanka ismaamulka Mandheera shacabka Mandheera oo xaflada ka soo qayb galay ayaa sheegay in dawladda looga baahan yahay in muhiimadda ay siiyaan waxbarida dadka waaweyn haddii wax qori kartid oo akhrin kartid waxa way wax kasta baa ku fudaan dhinaca caafimaadka dhinaca maareegta haddii isbaxshara ku jirtid hadda suuqi waa kan dadka suuqa jooga oo wax dadka suuqan meesha joogo oo sidii wax loo qoro ama loo akhrin aan garanaynin haddii ay aqoon lahaayeen becsharadu hataa faa'iido badan ay ka gaari lahaayeen haddii aad tahay qof ma aragtay beer ku qaba rifadhawa meesha webiga jirjirkiisa beer ku qabtid haddii sidii wax loo qoro ama loo akhri aas garanay beerta hataa faa'iido weyn aas ka heli lahayd marka waxaan liinka rabaa maanta waa maalin baraarujin ah hadalkaayna ama warkaanaytu inaas gaarsiisaan meel kasta Tafadhali sana mimi naomba serikali ya national government na county government abatie watu ya adult nyumbani ya kusoma elimu ndio serikali anataka. Sisi nataka serikali ya county yetu kila siku anajenga nyumba. Kila siku anajenga bali mzuri. Watu wetu hawajasoma wamekuwa mjungaji ya gamia na mbuzi na gombe. Adult education imetusaidia sana. Sasa hii mahali wakati anza kukusha watu wameingia town unaona mama anasukumiza kwa Kiswahili wa vijana wanaandika hisabu lakini ile maneno ile serikali ya Kenya imetupangia imebotea katikati. Sasa ndio tunaona mangazi inaanza kutoka. Gudoomiyaha amaanka ismaamulka Mandheera Onesmus Chada ayaa sheegay in maalintan ay tahay maalin weyn taas oo muhiimad ugu fadhida dadka waaweyn ee xilligan barta luqadda af Soomaaliga Ingiriiska iyo luqadda wadanka ee Swahiliga kaunti yetu pia hatujafanya vizuri sana kuna percentage ambayo imekwama hawajui kusoma kuandika sisi ni wakaaji wafugaji na wafugaji pia wanapaswa kujua kusoma na kuandika lazima ujue kuhesabu mbuzi yako lazima ujue kuhesabu ng'ombe hata kutibu lazima ujue kusoma na kuandika ukinunua dawa unajua hiyo dawa inatakana itumiwe wakati gani pili ile mipango yote ya serikali inahitaji wazee wao wanajua kusoma kama cash transfer program ile serikali inapeana pesa wengine wanaenda wananyang'anywa hela zao na watoto wao na wajukuu so tukienda shule sisi wamama na wazee hakuna mtu ambaye atanyang'anywa pesa yake atakuwa anapata ikiwa kamilifu umuhimu ya siku ya leo ni siku ya kusherekea kujua kusoma na kuandika katika ulimwengu mzima na katika kaunti yetu na jiji yetu. Kwa hivyo leo ni siku ya maana sana. Tunataka tutembee pamoja, wananchi wote tujiunge pamoja, tusikue hata na ile thuruthi kidogo ambaye haijui kusoma na kuandika. Lazima sisi wote tujue ni watu tumeelimika, tunajua ile kazi ambayo tunafanya. Maalintan ayaa mid qiimo weyn ugu fadhida dadka waaweyn ee waxbarashada ku jira, ayaguna lagu dhiirigeliyay inay ku dadaalaan waxbarashada.